إلا وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون waxaan baaq nabadeed ugu dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Cadale hoos yimaada tuulooyinka hoos yimaada sida Burdheer oo kale waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya dagaal sokeeye ma wanaagsana 30 sano burbur iyo dhibaato iyo dagaal ku jirnay maanta 2019 amarayna dagaalka inaan sii wadno waa ceeb waa wax laga xumaada dadka walaalaha waxa loo yiri dagaal wiil ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leeyahay dadka walaalaha meesha ku dagaalamaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kana codsanaa inay dagaalka si degdeg ah ku joojiyaan dagaalka in si degdeg ah ay ku joojiyaan waxaan kaloo fariin u farayaa duubabka dhaqanka guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan Shabeellada Dhexe dadka ka soo jeeda duubabka dhaqanka ah haday fadhiyeen ha istaagan haday istaagsanaadeen ha socdaan ee dagaalka ha ku baxan waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa baarlamaanka federaalka kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle waxaan leeyahay meesha ku baxa dagaalku wali waa socdaa dhibaatada way socotaa maatada maanta iyadoo abaar haysa hadana colaad in loogu daro ma wanaagsana walaalayaal hal la joojiyo dagaalka waxaan kaloo amaan u dirayaa madaxweyne ku xogeenka iyo gudoomiyaha gobolka oo muddo hal sano iyo bar ah meesha ku laabanay haddana diyaar u ah inay meesha ku laabtaan farkaligeed fool ma dhaqda dadka siyaasiyiinta ahow madaxweyne ku xogeenka iyo gudoomiyaha gobolka raaca annagoo baarlamaanka horena waa u tagnay walaalahayn say u sheegan haddana waxaan diyaar u nahay inaan tagno waqti xaadirkan aniga idin la hadlayo Shabeellada Dhexe ka soo jeeda xildhibaanada Shabeellada Dhexe matalaan kamid ahay waxaana diyaar u ahay boorsadeedu waxaan diyaar inaan dagaalka tago biyana dhaxdooda ku shubo joojiyaan diyaar u ahay